بسم الله الرحمن الرحيم داود يا صباح وناكسن كسو دوادا برنامج انو كديارناي اغاسيمها دلاده سنصاف محمد محمود رواني كنت بوق بقوليو كنت لبا بقول او بوق او ديق كوريجي معدكا غاريه انستيتيوت اوف سومالي لانجويج ان ليتريتشر halkan dhinaca amdigta hadan ka bilaabo waxa taagan maxamed cadaani dhinaca halka dhexda waxa taagan mustafa rawani koona waxa taagan abdiraxmaan guri barwaaqo oo dad fara badan ee qurbaha iyo gudaha laga garanayo dadka soomaaliga luqadda ku hadlaana wax badan ayay ogyihiin inuu yahay languist ku fiican xagga luqadda soomaaliga iyo tafatirkeeda hadalo koobkooban halkan laga jeedin doonaa aan ku bilaabo abdiraxmaan guri barwaaqo حاول الله عبد الرحمن ساكب من عصدن كون ابو وقت اللي تكون ريتشيني بسم الله الرحمن الرحيم وحرنتي هاي هاي هي نوعا اما واحد يقول سر نوعا ان انو طلب ده صون صف كيكو دونو وقول يا كنت نبوك واي نوعو تاتين وانو تلقى اللي ان انو دقنو قرال هايينكا معهدكا برشاد افكا صوباليغا ايو سوغانتا صوماليات ايشامعة هركيسا waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa sida deeqsinimada ah ee ay arrintaasi noogaga qayb galeen halkan waxaan ugaga faa'iidaysanaynaa inaan farriinta u diro dadka jecel waxbarashada iyo aqoonta inay ku dadaalaan inay noogu deeqaan wixii ay bugaag hayaan ee ay kari karaan intaad macadkan samayseen ilaa haddeer deeq noocan oo kaliya weli maydan ka soo gaadhay dadka muwaadiniinta gudaha dalka degan ama dibaddaba gudaha ha way naga soo gaadheen oo ururka kulmiya ayaa noo deeqay waxaa kale noogu maqan tahay ballan ururka kulmiya ma kulmiya ee dalka maamulkiisaxisbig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 axis
aagga Soomaaliland waan ka filaynaa in urur badan aan runtii filaynaa in ay madbacadaha laftooda waanu oo qaylo dhaan dirsanay waxaanu rajaynaynaa in aanu bugaag fara badan helno. Dhinacan kale waxaan isagana bal weydiin lahaa maxamed cadaani. Maxamed cadaani waad uun qurbajooga tahay, ma islahayd dad sidan oo kale arrimaha waxbarashada iyo akhriska iyo bugaagta iyo ugu yar hami weyn oo horumar dhinacan oo kale gaadhay baad ugu tegaysaa ka hor intaana dalka ma islahayd? Run ahaantii marka hore waxaa mahad gaara iskale ilaahay, mar labaadka waxaan mahad naqayaa sansaf. Su-aasha aad weydiisay ismaan lahayn, laakiin weli dunida rag baa jooga. Imanka muddo 7 sano baan dalka joogay, waxaan lecturer ka ahay jaamacadda Hargeysa oo aan isii bal wax ku celi dalkii inuun inaad wax qaban karayso. Waxay maanta noo tahay farxad aad ayaa aad u weyn, ummaddeenna ay aad ugu baahan tahay special xagga library-yada inaynu hadlo. Kulli cabdiraxmaan baa hadalka dhameeyey, aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. Wana dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran. Cabdiraxmaan, way mahadsan yihiin mas-uuliyiinta barada. Waan ku soo dhawayn imankaasi hadal kooban halkan uga jeediyo agaasimaha dalladan soo saaf Mr. Barwaani oo ninka bugaagtan wareejinaya. Barwaani. Bismillahi Raxmaan Raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinayaa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, Maxamed Cadaani oo halkan nagu soo booqday. Runtii hawl aad iyo aad u muhiim ah ayay wadaan oo runtii qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba qiimo weyn u leh. In la dhiirigeliyo ama maxaa la yidhaahdaa runtii wax lagu tarana mudan, waayo arrimaha noocan oo kale waa arrimo khayriya ama waa arrimo runtii qof walba u baahan yahay, dhalinyaradu u baahan tahay, aqoonyahanku u baahan yahay, in bugaag la ururiyo, in wax la qoro, in research la sameeyo, runtii wax waddankeena u baahan yahay. Dunidana sida cilmi baaris loo kala sameeyo ama cilmi baaristu ay u kala horreeyaan amba horumarka u kala horreeyaan, si dadku wax u akhriyaan, si ay wax u qoraan, madaaradooda, horumarkooda, taariikhdooda, waa runtii waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxaa kale runtii farxadno ah in maxaa la yidhaahdaa Gaahiya Institute of Somali Language and Literature Studies inuu runtii oo imika Cabdiraxmaan iyo runtii hawshiisa ku jiraan inuu runtii yahay meel aad u fiican oo runtii dhalinyarada iyo aqoonyahanku ay wax ka baran karaan, wax keeni karaan, wax ku darsan karaan, oo aynu runtii u baahanay dhammaantiin inaynu taageerno oo aynu runtii maxaa la yidhaahdaa iskarab taagno. Waayo dadka taariikhda lahaa, waddanku lahaa, dadkii soo halgamay, dadkii aqoonta lahaa,
dadka runtii macalimiinta ka ahaa aad bayna uga mudan runtii in la xasuusto ama la xuso. Aniga gaariga macalinkaygu buu ahaa, ilaahuna xariisto runtii dadka qiimaha Soomaaliland ku lahaa buu ahaa, mujaahid buu ahaa, dadkii soo halgamay buu ahaa, dadkii maxaa la yidhaha dalka xoreeyay buu ka mid ahaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la furo maxaa la yidhaha institute-ka gaariga institute of Somali language and literature studies oo saas of maanta ugu deeqday buugaagtan oo ilaa 200 buu gaadhaysa. Runtii la sii wadi doona hawshaas, kuna garab taaganahay Cabdiraxmaan iyo tiimka kale la wada. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan runtii ku dhiirigelinaa dhammaan bulshada kale reer Soomaaliland iyo hay-adaha kale inay runtii ku deegaan buugaagta iyo wixii ay awoodaan inay ku daraan maxaa la yidhaahdaa maxadkan oo runtii la xoojiyo si inoogu noqdo runtii meel aqoonta kobciso, runtii dhallinyaradeena iyo dadkeena aqoon cilmi baaristu ay xog badan ugu helaan. Marka runtii Cabdiraxmaan guri barwaaqo buugaag fara badan qore, runtii aad u mahadcelinno ah dadka dadaala, runtii wax badan soo kordhiyey ama research badan sameeyey inuu maanta runtii tan uu hogaaminay, runtii aad iyo aad baan ku faraxsannahay, aad baan usoo dhaweyneynaa. Marka runtii dhammaantiin waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka qeyr baan ku yardhiyey marba saasaynu samayn doonno intaynu soo qabanno. sida idinka aad arkaysaan daawadayaal, Cabdiraxmaan guri barwaaqo wuxuu guddoomay 200 buug qayb ka mid a ayuu hadda gacanta ku haya, taasoo muujinaysa guud ahaanba buugaagta loogu talagalay macadka gaariya inuu Cabdiraxmaan la wareegay iyo maxaa cadaani maanta goobta kula wareegeen, taasoo makhraati kacaysa inay buugaagtaasi la wareegeen.